السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جا وشيتك عن أب حينينا برنامج كانوا أبالني عاو ودشوبنا وحيت هاي إن أنا معاميشايادا نراهنا واحد كم هتسته إن تهين معاميشا شركة الصو وحا أي تهاي إن أنا معاميشايادا وحكسو عيلينو معاميشا أديك بانو كيه بنا أديك قاسي يقولنا نقا قاتان تاسي واحقا نوانا بي معاميش بسكول لينا لكن إن أنا ديرانو قدرنو aanu dhidhaahno macaamiishayadii haddaa tihiin waxaanu idiin garanay inaanu sanadkii mar idin abaal-celino idin maamuusno aynu isku nimaadno wada sheekaysanno talooyinkiina weelayno dhaqan gelinno sanadkaa sanadka xigaa aad talooyinkii aad na siiseen aad naga aragtaan waxa ay caawa tahay in aanu la farxayno macaamiishayada oo bar ka mid ahay guulaysatay waan dareemi karaa inaan macaamiisha guulaysatay inay kooban yihiin marka loo eego xaddiga macaamiishayada laakiin waxay barbilow u tahay in macaamiishu in ka mid ahi ay maxay heeday nagu farxaan si macaamiisha kalena sanadaha xiga abaal-celinta shirkaddu u garatay inay u helaan doorkan doorkii hore waa ay ka weyn tahay oo haddii aanu gaarin ay baadho mayfaayo aanu bixinaynay sanadkan macaamiishayadu waxa ay kaga duwan yihiin in aanu nidhin war doorkan macaamiishiinu qaar ka mid ahay hantiilayaal ha noqdaan qaar ka mid ahay ugu abaal-celiya in ay sanadan adeegiina ku isticmaalaan si lacag la'aan ah marka caawa farxad weyn bay noo tahay inaanu macaamiishayada abaal marinayno la sheekaysanayno talooyinkooga qaadanayno weelaynayno la farxayno marka inaad soo ajiibteen waxaan dareensanahay oo hubaal ah in macaamiishu ay ka kala yimaadeen gobollada degmooyinka jamhuuriyadda soomaalilan ee adeeggu iyagu ka shaqeeyo inaad soo guurayseen oo aad noo timaadeen caawa magaalada joogtaan oo xili dambe ay noqonayso dhaxaysaan waa waxaweeyaan annaga sharaf gooni ah iyo jacayl gooni ay noo tahay waadna maamuusteen allah haydin maamuuso sharaf baad agtayda ku leedihiin maxay ahayday maamuusi qadarin baad naga mudatihiin waxa aad tihiin cidda aanu u taagannahay u adeegayno u khidmaynayno raalli gelinayno waxaa hubaal ah mid kastoo naga mid ah oo shaqaale weynaha shirkadaha sokemil iyo soo ah in uu farxayo degayo marka macmiilku uu degan yahay laakiin haddii macmiilku in yaruun cabanayo maxay ahayday annaga deganaansho iyo farxad inaga dheer farxaddiinaanu ku farxaynaa la joogiinaa wax weynoo ah caawa waa habeenkiinnii maxay ahayday aad la lahaydeen la sheekaysanayseen shirkadaha somkebel iyo soo soo idinkaa leh idinkay waxaydu ku tahay idinkaanu waxaydu ku nahay macaamiishayadii baa tihiin idinkaa ah madaxda runta ah ee aan ugu adeegno farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad allaha weyne haydin maamuso soo dhowaada guulaystayaasha waa idin hambalyaynaynaa si kalo si kastoo kale guulaysata waa idin hambalyaynaynaa inta kale guulaysanna waxaan idin leeyahay sanadkan sanadka xiga alle iidamkii waxaan idiin rajaynaynaa guul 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 iyo mid middan ka saraysa farxad farxaddan ka weyn in allah subxaanahu watacaala inu simo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.